saddexdaa qodob ka ugu horeeya waa ka marka la wada hadlayo soomaaliya iyo somaliland loo wada hadlayo dastuurka qodobkiisa waxa uu leeyahay qarannimada soomaaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay ahay heshiis xorriyadeeda ay cid la gelayso ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu dastuurka maynan akhriyin, waayo dad badan baa marka lasoo qaado koonfur baa hadda ay dhahdaa koonfur baa seena yeelaysaa inay leeyeelaysaa waxa dhimanaysaa madaxweyne iyo baarlamaantoodi ma dhaqaajin kara dadweynaha u taalla. Waxaan ugu anagu barnaamijsa sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey labada qodob ee kala midna waa tala wadaaga, waa qodobka sagaalaad. Waxa uu leeyahay inuu qaranka Soomaaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanu bedeli kara. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye qaranka Soomaaliland sharaacada iyo xukuumadda wararka xeerarka ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan sharaacada waxba kama jiraa shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla. Koonfurtu dastuur loo codeeyey ma laha, markaa dastuurkoodu waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaa buu dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xoreeyey baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa 400 kolba la bedelo oo shirki cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Soomaaliland wuxuu dhibato public vote-ka xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo dadweynuhu waxay ku doorteen. Way kula xisaabtamayaan, miidiya xool uu leeyahay, dhalinyaro xoolo ku jirta, maxaan ku dhahay social media uu leeyahay, wuu xakamaysan yahay, qarankiisa wuxuu doonay ma dhaafi karaan ku leeyahay, laakiin isagu wuxuu doonaa buu samayn karaa. Marka labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo leeyahay dhiid ha ka leh xariir, iyo nin maalinba xag uu soo toosa wuxuu doona samaynaya. Markaa sideed baan u wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ixtiraafsanahay oo weliba isagii baa taageeraysaan. Sidee bay labada ummadood si aad u garqaadaysaan horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci hayaado idinku qabta dee daarida doolane annaguse waddaasaanu hayna, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina isku maxaman karto. Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiyo. Waxa ka horreeya Turkigu halkay dhiwaal nooyto jaraadka waa akhriya. Waxay lahaadeen aanu hadalkii bilowno Turkigu kula bilaabmaynaanu waayo dhinac baa taa, dhinac baa dhisaysaa, nin dhinaci dadka uma garqaadi karo maxaa doonaysaan buu caalamka soo gal waa hadaladaanu ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa soo gasha aragtiyada hadday doonaysaan maato buu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo wuxuu yidhi Maraykankii iyo maxaan ku dhahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo anagu waxaan diyaarinaa bisha Ibril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo framework-ii idina u soo diyaar garowdaan. War Soomaalidana saacadda waxay waa diyaar mar hurdad iyo shicliye dowladba xeerkaas aanu ku soconaaba waxaan ku noqonaa mar warkay halkaas u yaala iyaguna way ku jiraan, isna waa ballan qaada wada hadal waa la gelayaa, garteedna waa go'an tahay. Farriin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaali ku hadasho dhan Soomaaliland su'aali ma dhaca. Way og tahay dadku inay midoobaan waxa qabsan baa wanaagsan, waxa se la isweydiiyaa sidee wax looda qabsanaya. Haddii aan sidee wax looda qabsanaya la isla ogaanin dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee taleyaar guysan jiray inay taariikhda ogolaadaa waxay tahay taariikhda lama xadi karo. 1906-kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay, laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15-aad bay Soomaaliland ahayd ee Afrika xorowday, haddii la midoobay maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamadii intaba xamarbaateenaga qaadan waynu ogolaana, walaalaheen bay ahaadeen waanu marxaba Soomaali hore u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey in nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaadho u waayey xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaahan uu ka imanayay uu soo maray. Intiina halkaa joogta kuwa waaweynu way soo qaxeen, intiina kalena aabayaashii hooyadii qaxootiya ayaa 1 kilomitir laga soo eriyaday. Yaa sameeyey? Ma inagaa sameeyday?
هانتيدا اي صومالاند هاي اي اول هاي بورو هاي يا قونتي هاي حمر بيجيس يا سوق هي حمر يترى حمدي يا دوتكي او كلا فرديس يا ايه دارها ما حكدن بيكو بيسكي قحوتي